nolol yahay iswaadhe xillada keliga nasiib dhee qalbigu awgaaca towdhe muxuu curiyaa dareen dhee hakuyee nolol yahay iswaadhe cillada keliga nasiib dhee qalbigu awgaaca towdhe muxuu curiyaa dareen dhee naf yahay cadradaada jalayde qofka laa xugtaye ilowde xalafka hawl qabil xumaan dhee cuntada hawday darteed dhee naf yahay cadradaada jalayde qofka laa xugtaye ilowde naf yahay cadradaada jalayde xisiyo sharafaad lahayd dhee aqliyo garashaad lahayd dhee dad baad u ahayd cajiib dhee kusoo noqo caadigii dhee xisiyo sharafaad lahayd dhee aqliyo garashaad lahayd dhee dad baad u ahayd cajiib dhee kusoo noqo caadigii dhee kusoo noqo caadigii dhee naftana cabashada u diid dhee culaysyadu way jiraan dhee cadaadiska haw nuglan dhee xawaysyada qaar ha tagin dhee naftan cabashada u diid dhee culaysyadu way jiraan dhee cadaadiska haw nuglan dhee xasuusuhu waa cadaab dhee waxay cadiban naftee dhee waxaa shaqin ruux kastee dhee qalbiga hayska siin ciyaal dhee haa xasuusuhu waa cadaab dhee waxay cadiban naftee dhee waxaa shaqin ruux kastee dhee qalbiga hayska siin ciyaal dhee xasuusuhu waa cadaab dhee waxay cadiban naftee dhee waxaa shaqin ruux kastee dhee qalbiga hayska siin ciyaal dhee haa xasuusuhu waa cadaab dhee waxay cadiban naftee dhee waxaa shaqin ruux kastee dhee qalbiga hayska siin ciyaal dhee